Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Mowduuc gaar ah oo aynu ku eegi doono kooxda hawlgallada gaarka ah ee loo yaqaan SEAL Team 6 ama ST6 oo ah guuto ka tirsan ciidamada Marineska ee waddanka Mareykanka, kuwaasi oo loo diro hawlgallada gaarka ah ee ay soo fulinayaan. Toddobaadkan dunida waxaa laga hadalayaa weerar ciidamada gaarka ah ee Mareykanku ay ka fuliyeen waqooyi galbeed ee dalka Syria, kaasi oo lagu beegsaday hogaamiyihii kooxda jihaadoonka ah ee dowladda Islaamka sida uu Khamiistii shaaciyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Weerarkaasi haddaba marka laga tago, waxaa dad badani isweydiinayeen weerarkaasi maxaa ku lamaanaa. Marka laga tago ninka lagu beegsaday weerarkaasi, waxaa jiray ciidamada fuliyey weerarkan oo warbaahintu siyaalo kala duwan uga hadleen, kuwaasi oo lagu xasuusto howlgallo badan oo ay dunida ka sameeyeen sida kii ay ku dilin hogaamiyihii shabakada Al-Qaacida iyo sidoo kale weerarkii ay ku qaadeen sanadkii 1993 hogaamiyihii jabhada USC ee Soomaaliya General Maxamed Faarax Ciidiid, balse isaga ay ku guuldareysteen in xataa ay qabtaan. Waxaa mahad iska leh ciidamada qalabka sida ee Mareykanka ee geesiyada ah, waxaanu dilnay Abu Ibrahim Al-Hashimi Al-Qurayshi, sidaas waxaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano Pentagon. ciidamadan gaarka ah ee dilay haddaba hogaamiyihii kooxda Daacish Abu Ibrahim Al-Hashimi Al-Qurayshi ayaa ka tirsanaa isla cutubkii dilay hogaamiyihii shabakada Al-Qaacida Sheikh Usama bin Laden. Waxa ay guutadani caan ku yihiin furinta howlgallada noocan ah iyagoo leh tababaro dhinac kasta ah, gaar ahaan hannaanka loo diyaariyo qorshaha weerar gaadma ah oo lagu fuliyo bartilmaameed markaasi la doonayo in lagu weeraro qof muhiim ah. Haddaba maxay yihiin ciidamadan gaarka ah? Ciidamada Mareykanka ee ay dowladda Mareykanku sannado badan sheegaysay inay yihiin kuwa ay ku faanto ee fuliya howlgallada gaarka ah waxaa loogu yeedhaa magaca SEAL Team 6 ama ST6, oo sidoo kalena loo yaqaano Naval Special Warfare Deployment Group. Waxaa sidoo kale ciidamadan gaarka ah ee Mareykanka loo yaqaanaa oo loo soo gaabiyaa magacooda DEFCRU, magacaasi oo ay caan ku ahaayeen in ka badan nus qarni. Ciidamadani waxa ay howlgallo gaar ah ka fuliyeen meelo badan oo caalamka ka mid ah. Ciidamadan ayaa ahaa shaqsiyaad xidiga ah oo laga soo xulay militariga Mareykanka, isla markaana si gaar ah loogu tababaray fulinta howlgallada qarsoodiga ah. Guud ahaan waxay ka kooban yihiin in ka badan 2,500 oo askari oo hadba laga soo qaato qayb ka mid ah marka la doonayo in ay muhiimad gaar ah soo fuliyaan, waxaana loogu magacdaraa deegaanka lagu tababaray haddii ay tahay badda, hawada iyo dhulkaba. Hawlgalladoodu aad bay u kala duwanaan karaan dabeecad ahaan iyo duruuf ahaan marka laga hadlayo xagga waqtiga, oo tusaale ahaan weerarkii lagu qaaday 1993 Maxamed Faarax Ciidiid iyo kan maanta Al-Hashimi lagu dilay waa u kala duwanaanaya xagga waqtiga, dabeecadda iyo xaaladda markaasi weerarkaasi uu ku jihaysan yahay. ciidamadani waxa ay u diyaarsan yihiin afduubka, dilka iyo burburinta meelo gaar ah oo markaasi la doonayo in shiishka la saaro. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay tababarka ay maraan midka ugu adag ee ay heli karaan ciidamo gaar ah meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, dhaqaale badanna waa la geliyaa oo ka badan inta kuwa kale. Tirada shaqsiyaadka inta ay u adkaysan waayaan tababarka ee isaga taga ayaa waxaa loogu sheegaa 80-80% waxaana soo hadha oo keliya hadba 15% oo ah inta la doonayo markaas inay tababarka hab xula uga soo baxaan. Stuart Smith oo muddo 8 sano ah ka tirsanaa ciidamadan, haddana Maryland ka bixiya koorsooyinka tababarka jidiska, ayaa ka warramay tayada ciidamadan iyo tababarkooda. Waxa uu sheegay in 6 bilood ee ugu horreeya ee tababarka ciidamadani uu yahay waqtiga ugu adag. Waxaa jira maalmo ka mid ah oo uu tababarku soconayo 120 saacadood oo xidhiidh ah, waxaana ka mid ah waxyaabaha lagu tababarayo dabaasha, orodka, guusidda biyaha, iyo in uu qofku ka gudbi karo caqabado badan oo loo dhigay. Waxaa ciidamadan la aasaasay xilligii madaxweyne John F. Kennedy si loo xoojiyo awoodda ciidamada gaarka ah ee Mareykanka. ciidamadan gaarka ah ee Mareykanka waxay sanooyinkii u dambeeyey howlgallo badan ka fuliyeen goobo badan oo ka mid ah dalalka Syria, Iraq, Afghanistan iyo meelo kale sida waddanka Yemen. Qaabkii ay u fuliyeen howlgalkii Usama bin Laden, weerarkii ay ku dileen waxa uu ahaa mid sanado badan la qorsheeyey, balse waxa uu qaatay 40 daqiiqo oo keliya in lagu fuliyo weerarkaasi. In ka badan 10 xubnood oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa laga dejiyey meel u dhow derbiga dheer ee 3 dabaq ka koobnaa ee ku yaalay
طلعت كمجال ذا أتباد إيه وقوي قلبات وطنك باكستان إسرساسين كوبن كدب عسامة بن لادن أول شيء إن حبض لك رفتي إيش بده إيه كره دمان إذا ما أمريكان كأي سن بطأه dib ugu soo laabtay goobahoogi ay ka tageen inkastoo cilad farsamo ay ku timid hal diyaarad oo helicopter ah oo ay goobtaasi kaga soo arareen waa goobtii ay howlgalka ka fuliyeen dad badan hadba waxa isweydiinayaan ciidamadani ma yihiin kuwi waqtigii ay diid weerarka ku soo qaaday allah uu naxariistay general maxamed faarax ay diid sanadkii 1993kii isla guutadan ay ahayd ciidamo ka tirsan markii loo diray howlgalkii la doonayay lagu soo qabto general maxamed faarax ay diid wasaaradda gaashaandhigga mareykanka ee pentagon ayaa xaqiijisay sanadkii 2012 in xubno ka tirsan isla ciidamadan gaarka ah ay howlgal ay fuliyeen Soomaaliya ay ku soo furteen nin u dhashay dalka Denmark iyo haweeney Mareykan ah oo ay aftuubteen kooxo hubaysan balse ciidamadan gaarka u tababaran sanad ka hor howlgalkaasi ay Soomaaliya tageen si ay u soo qabtaan hoggaamiyihii hore ee jabhada USC Allah u naxariistay General Maxamed Faarax Ciidid bishii August sanadkii 1993kii afar ka tirsan ciidamada gaarka ah ee sida gaarka ah u tababaran ee ST6 ayaa laga dejiyay magaalada Muqdisho si ay ugu biiraan dhigooda Delta oo ah ciidamada ka tirsan militaryga Marineska Mareykanka oo loo xilsaaray soo qabashadii General Ciidid waxay ka qayb qaateen dhowr howlgal oo ay ku taageerayeen ciidamada militaryga iyo kuwa CIA-da oo bishii October 1993kii weerar ku qaaday hoteelkii caanka ahaa ee Olympic ee uu ka dhacay howlgalkaasi la yaab kala ahaa waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ciidamadaasi si wal oo ay sameeyeen uma ay suurta gelin in ay soo qabtaan General Maxamed Faarax Ciidid balse ka qayb qaadashada howlgalkaasi waxay ciidamada ST6 ku mutaysteen abaalmarino waxa askartaasi ka mid ahaa 4 askari ee caanka ahaa ee uu ku jiray Howard Watson oo dagaalka ku sii jiray inkastoo 3 jeer la dhaawacay intii uu socday dagaalkaasi lagu soo qabanayay General Maxamed Faarax Ciidid boqolaal Soomaali ah ayaa howlgalkaasi ku dhintay sidoo kale tiro ku dhow 100 askari ayaa ciidamada Mareykanka kaga dhimatay inkasta oo ay qirtaan oo kali ah 18 askari ee la jiidjiiday meedkooda wadooyinka magaalada Muqdisho kadib weerarkaasi oo lagu soo riday sidoo kale ee diyaaradii caanka ahayd ee Black Hawk taasi oo markii dambe laga sameeyay filankii Black Hawk Town ciidamadan loo yaqaano ST6 waxaa diiwaanka ugu jira in ay ku fashilmeen in ay soo qabtaan General Maxamed Faarax Ciidid waqtigaasi waana howlgalkii ay ku ekeeyeen fariisinkii uu kaga sugnaa magaalada Muqdisho waqtigaasi General Maxamed Faarax Ciidid inkasta oo aan la isbarbar dhigi karin howlgalka Ciidid ee fashilmay iyo howlgalka ay ku dileen Allah u naxariistay Usama bin Laden oo ay ku kala duwanaayeen xaaladda iyo waqtiga haddana waxaa xusid mudan in mar walba ciidamadaasi Mareykanku ay sheegaan in ay Soomaaliya ku fashilmeen sanado badan kadibna waxaa soo baxaya warbixin laga diyaariyay weeraradaasi weerarkaasi fashilmay ee uu Mareykanku doonayay in waqtigaasi lagu soo qabto General Maxamed Faarax Ciidid qayb kale oo aynu ku faahfaahin doono ciidamadan ST6 sida ay u dhisan yihiin waqtiga la aasaasay tababarada ay qaataan tirada howlgallada ay fuliyeen ayaan doonayaa qayb kale insha Allah inaynu isugu nimaadno haddii eebbe idmo tan iyo mowduucan mid lamida waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.